وعمانت مقالدة مقدشة سير اسمي وقفر ما يشيركي ورقوبلات كإيقاد وأي كسو قيب قلين وزير دا أرماها دي بدأ إيقاد يضن الشركة ومانتا أي سو قارينا سفيري كسو عدد دلالك عالم كأي كسو قنا دلالك سوماليا يضن قوبتا شركة وكدعا ESYL وسو قاري مدحوناها دولة فيدرالك سوماليا مضاني حسن شيخ محمود وسلان شرف كاقا تيكوح دا بامبيدا إيدن كبوليس كسومالياد مدحوناها دلك يا انتاسي كدبا لوغل بيي هولكا وكدع اي شركة اساقونا شركة فري مرو هالكاسي قد بدرنا يبدن تابان اي سكجي دي اي وحاو يري We have all be proud of this milestone making a new beginning شركة وزيرادة ارمها دبدا وحان اسو جيدينيا ان مدحوناشا ارقوبلات كإيقاد اي مادان دلكا او اي كو قبصدان شرركو دعاديقا اسيدا اي وي مادين وزيرادة ارمها دبدا مدحوناشا إيقاد إن أي سوماليا شرركودا أي كو قبصدان وأرين آد مهموة مستقبل كودك سومالينا رميل ونكسن غارسينيسا I would like you to convey all my brothers heads of states in the IGAD member countries that I invite them here in Mogadishu ergega UN ka u qabil sana dalka Soomaaliya safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya xogayaha IGAD iyo waliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa aad ugu amaanaya shacabka Soomaaliyeeda gaar ahaan shacabka Muqdisho martigelinta shirkani waxayna ka dhawaajeen in Soomaaliya isbeddel xoogan ay ka jirto waxayna aad u amaaneen hormarka iyo isbeddelka ka socda caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho Nicholas K ergega UN ka u qabil sana dalka Soomaaliya ayaa maanta ku tilmaamay maalin weyn I am delighted to speak on this hugely important occasion. What a happy day. I repeat that. What a happy day. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka hadlo kulankani aadka u weyn shirka konton iyo saddexaad ee IGAD 85 ayaa ugu dambeeyay shir noocan oo kala in lagu qabto Muqdisho maanta aad ayaan u faraxsanahay waan ku celinayaa maanta aad ayaan u faraxsanahay 30 years ago that the council of ministers of IGAD met here this is really extraordinary and I salute your extraordinary leadership and commitment and courage the ministers of the IGAD countries I salute you shirkan oo ahaa laba qaybood mid waxa wada lahaa IGAD madaxda dalka Soomaaliya iyo waliba safiirada caalamka u fadhiya wadanka Soomaaliya halka shirka qaybtiisa labaad uu ahaa mid ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda IGAD رئيس وزراء دولدة فدرال كاي سوماليا عمر عبد الرشيد علي شرماركي ايا سو حري شركة وحونا الشيقي ان سوماليا يو شعب كيدبا اي ماانت اي اوتا هاي مالين تاريخيا اسلام مركانا اي اهميات قارة هاي اولاد هاي شركاني شركاني وامد سوين انو فرحاد قلنيسا أفريكا أهان شرف باي أوتاي سوماليا وحا أي قارتي قول وين وحنا سيدو كالآن جعلهاي إنان أمهد عليو عيدا مدى سوماليا يولي بكو أميسوم وحنا رجينينا إن هيك سيغا لبكن يلحي طبانكا سيدان سيوان أكسن إنان كو قارنو I'm confident today this discussion will fruitful as we hold dual significance for Somalia ugu dambeyntii waxa shirka laga soo saaray warmurtiyada ka koobnaa 26 qodo waxana ugu waweynaa golaha dawladda ay gaartay maamul u sameynta gobolada Koonfur Galbeeda adar dargelinta maamul u sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeelada Dhexe iyo Hiraana waxina amaan ay u soo jeedeen shacabka Soomaaliyeed iyo waliba martigelintooda waxina xuseen in sanadkan gudahiisa magaalada Muqdisho lagu qaban doono shir madaxeedka IGAD iyadana warmurtiyadka warbaahinta u akhriyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia Dr. Tedros oo ah gudoomiyaha xiligani ee urgobleedka IGAD The council recommended to hold the next IGAD summit in Mogadishu in 2015 madaxda IGAD waxa isku afgaratay in shirka soo socda ee urgobleedka IGAD lagu qaban doono sanadkan gudahiisa
مقالة مقدشو عاصمة دلك الصومالية تان ات مقدشو صوماليا on 10 جانواري 2015 محسنت محسن داي dalka Soomaaliya oo shir noocaan ah lagu qabto waxa ugu dambeeyay 85kii madaxda IGAD ayaa ka shanqiriyay waxa ay ka filayeen magaalada Muqdisho iyo waxa ay indhahood ay ku arkeen inay tahay kaaf iyo kala dheeri shirki IGAD ee 2003 Muqdisho ayuu si nabadgelyo ku dhehan ugu soo ilaaday Salmaan Jamal Saciid TV ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho